dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka qaranka kadib markii golaha shacabka ay muddo korriin u sameeyeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo cabdistaar xaaji cali ayaa ka warramaya xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay in la kala diray guddigii uu muranka xoogan ka taagnaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo kii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka kadib markii xildhibaanada golaha shacabka muddo kordhin laba sanaa ay u sameeyeen madaxweyne farmaajo iyagoona u codeeyey baarlamaanka in dalka ay ka dhacdo doorasho qofiicooda inkastoo arrintaas diidmo culus lagala hor yimid madaxda guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka ayaa waxaa xalay macsalaameeyey oo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta mahdi maxamed guuleed qadar guddigan oo ay markii hore magacowday xukuumadda federaalka soomaaliya balse ay ka hor yimaadeen mucaaradka ayaa waxaa muddo lix bilooda ka taagnaa khilaaf xooggan kuwaasi oo aan wax shaqaa qaban tan iyo markii la dhisay iyadoona ugu dambeyn xalay la kala diray xubnaha guddigan ku jira oo ka kala socday dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ayaa la dejiyey hoteello ku yaala muqdisho waxaana guddigan ka maqnaa xubnihii jubbaland iyo puntland iyagoo dhowr mar war saxaafadeedyo ay u direen dowladda iyo dowlad goboleedyada soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta mahdi guuleed ayaa guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii lixda bilow aheed arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo horay midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ay sheegeen in guddigan la kala diray ay ku jiraan saraakiil ka tirsan niisa iyo shaqaale dowladeed islamarkaana aysan qaban karin doorasho loona baahan yahay in la kala diro maadaama aysan ahayn kuwa dhexdhexaada dowladda angoola ayaa dalalka soomaaliya iyo waddamo kale uu ku yaalla geeska afrika waxay u soo magacaawday hal safiir madaxweynaha waddanka angoola ayaa magacaabay safiir cusub kaasi uu ka shaqayn doona magaalada muqdisho wuxuuna wakiil ka ahaan doonaa dalka angoola safiirka cusub ayaa lagu magacaabaa siyaango abolia waxaana safiirkan sidoo kale uu hadda dowladda uganda u qaabilsan yahay waddamada uganda south sudan iyo waddanka kenya sidoo kale waxauu dowladda angoola u yahay wakiilka angoola u qaabilsan xafiisyada qaramada midoobay ee ku yaalla magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya waxaa la sheegay in warqadaha aqoonsiga dhowaan lagala guddoomi doono magaalada muqdisho kadibna howlaha ugu horreeya oo wax ka qabanaya ay qayb ka noqon doonaan sidii xal ugu raadin lahaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka kenya iyo soomaaliya weli wararka kenya ayaan ku guda jirnaa ee dowladda dalka kenya ayaa bilowday dadaallo cusub ay ku baadi goobayso in wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda oo go'aankeeda laga sugayo maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j maslax abuukar xaaji ayaa nairobi ka soo warramay wargeyska african intelligence oo ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee qaaradda afrika ayaa waxa uu daabacay in dowladda kenya weli aysan ka quusan xal u helidda kiiska badda ee kala dhexeeya soomaaliya islamarkaana ay isku dayiso in waddooyin hor leh ay u marto sidii wadahadal ay uga yeelan lahaayeen soomaaliya iyo kenya arrintaasi wargeyska waxa uu shaaca ka qaaday in labada dal ee kenya iyo soomaaliya ay u muuqdaan inay u afduuban yihiin imaaraadka iyo qatar oo doonaya inay ku loolamaan awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee labadan dal iyadoo taasi jirto kenya oo taageero ka helaysa imaaraadka carabta ayaa iminka waxay isku dayaysaa inay u jihaysato dhinaca dooxa si ay uga dhaadhiciso in wadahadal toos ah uu dhex maro hoggaanka soomaalida iyo weliba hoggaanka kenya kaasi oo ka dhici kara magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar iyadoo garwadeen ay ka noqonayso dowladda qatar wadahadal si rasmi ah is-afgarad loogu wada gaari karo arrinta kiiska badda oo taala maxkamadda i c j islamarkaana dhowaan ay ka baaqsatay dowladda kenya halka dooda soomaaliya oo keliya la dhegaystay shabakadan waxay ka gaabsatay oo ay sheegtay inaysan haynin xaqiiq ku saabsan in dowladda qatar ay aqbali karto iyo inay diidi karto laakiin dadaalada in ay waddo xukuumadda nairobi ayay soo bandhigtay waxaana sidoo kale tuhun aad u badan abuuray safaradii ay ku tageen d r c congo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne uhuru kenyatta iyadoo madaxweyne farmaajo uu soo gaabiyey safarkiisii kinshasa halka gelinkii dambe ee shalay halkaasi uu gaaray soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda kenya uhuru kenyatta
iyadoo la fahansan yahay Felix Tshisekedi oo ah hoggaamiyaha dalkaasi ahna gudoomiyaha midowga Afrika in kaalin uu ka qaadan karo iyadoo dawladda Qatar ay saameyn ku yeelan karto dadaalada uu bilaabi karo gudoomiyaha midowga Afrika. Door jeero hore ayaa dawladda Kenya waxay isku dayday in arintan meel ka baxsan maxkamadda ICJ si rasmi ah loogu xaliyo asaate Soomaaliya ayaa ka madaxadeegtay balse talaabadan waxay ku soo aaday xilli culays siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah uu la kulmayo madaxweyne Farmaajo oo garab ka mid ah baarlamaanka uu muddo kordhin u sameeyay 12kii bishan taasi oo ay si weyn uga caroodeen mucaaradka dalka iyo weliba xubno ka tirsan beesha caalamka. مصلحة بوكر حاجي KNN نيروبي. محكمة دعية مدى غلب كسداء امام القولات كبنتلان ايه على الشيقين حكم ديله يكور ديك كدباء التبنقف كواسو اي محكمة دو شاكتين على الشباب اقابل سنايين فولين تدلك قرشيسان اي كدع ديقان هذا مامور كبنتلان قوابها لشيقين دلك اسي كجيسان جرين وحاكم اذا وغويق مقالة قالك عيو لبان عجيب حاجة ايه قالك عيك صور رمي. maxkamadda ciidamada qalabka sidee dambiyada culus ee gobolada mudug iyo ceen oo labadii maalin ay ugu dambeysay dhageysanaysay kiisas loo haystay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan al shabaab isla markaana loo haystay dilal loo geystay masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Galkacyo. maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun dilaa ku riday 8 ka mid ah eedeysanayaal ka tirsan al shabaab kuwaas oo dilal ka geystay xaafada ka tirsan wqooyiga magaalada Galkacyo sida uu sheegay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sidee oo ku waaqay xukunka dilka. madasha lagu maxkamadeeyay 8 ruux ayaa waxaa goobjoog ahaa masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Galkacyo kuwaas oo labadii maalin ee ugu dambeysay la socday dhageysiga eeda loo haystay ragani maanta dilka toogashada lagu xukumay. sidoo kale garsoorka maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale la soo taagi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida rag kale oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin al-shabaab kuwaas oo lagu hayo qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Galkacyo laguna eedeeyay dilal ka dhacay magaalada Galkacyo. horey masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxay u sheegeen in qof kasto lagu eedeeyay uu ka tirsan yahay al-shabaab ee lagu qabtay magaalada Galkacyo la soo taagi doono maxkamadaha. diban ajiib haajiraad oo kulmiye Galkacyo Muqdisho hadaan u soo laabanana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa u guuray wqooyiga magaalada Muqdisho caasimada Yunis Duran Cali mar kale hayno uga waramo. madaxweynihii hore ee dalka haatan ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa xalay ka guuray hooyadii uu ka agdeganaa agagaroonka Aden Cade xilli muranka ka dhashay doorashada Soomaaliya ee muddo kordhintii xilibanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisu dhamaaday cirka isku shareertay. sida wararku sheegayaan Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdi Axiis oo sidaan uga fogeen halkii uu dhowr cisho ka hor u degay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh Maxamuud ee isgooyska miranaayo. midowga musharaxiinta ayaa maalmiyan soo dhaafnay wada qorshayaal ay u guurayaan agagaarka garoonka diyaaradaha oo ay ka deganaayeen guriyo isu dhow waxaana halkaasi ku dhowaa baro kontarool oo ciidamada amniga ka ilaaliyaan garoonka diyaaradaha. arrintan ayaa sidaan wararka ku helayna waxaa la sheegay inay jawaab u tahay muddo kordhintii dhawaan xilibanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ku ekaa 8 bishii Febraayo taas oo ay ku horyimaadeen beesha caalamka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada golaha aqalka sare oo aan goobjoog ahayn muddo kordhintaas iyo kuwa mucaaradka. sidoo kale qorshahan ayaa mucaaradku waxay uga dan leeyihiin inay dhaqaaqay ciidan ka bilaabaan xaafadaha Muqdisho kaasoo karna madaxweyne Farmaajo. maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeere iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay degaan xaafada ka tirsan degmooyin dhaca koonfurta Muqdisho xilli halkaasi oo horey u saldhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir jeneraal Saade Cumar Xasan John oo ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. fila Soomaaliya ayaa u muuqatay inay wajahayso culays ciidan oo saddex geesood ah iyadoo mucaaradka madaxweyne Farmaajo ku eedeenayaan sida ay sheegeen uu yahay hoggaamiye kooxid fila Soomaaliya ku jooga si xooga. muranka doorashada Soomaaliya hareeya ayaa gaaray mid meeshii ugu adkayd waxaana haatan magaalada Muqdisho marti gelinaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyadoo laga cabsi qabay in arrintan isku bedesho gacan ka hadal maadaama dhinacyadan hawada isku marinayaan hadalo xanaf leh. taliska booliiska magaalada Gureceel ayaa sheegay in isbeddel ku sameeyeen bandowgii saarnaa magaaladaasi Gureceel. farxaan axmed cabdi ayaa soo waramay. taliska booliiska degmada Gureceel ayaa ka jawaabay cabasho uga timid dhalinyarada murqmaalka ee ka shaqaysata mooto bajaajta kadib markii taliska booliiska ay horey u soo rogay namara in saddex saac kadib wax mooto bajaajta aysan soco karin.
taliska oo ka jawaabaya cabashada darawalinta ayaa sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay shaqeysan karaan dhalinyaradaani ilaa iyo 5 saac oo habeenimo maadaama la galay bishii barakeysnada ee Ramadaan isku socodka maalintiina oo yar yahay laga maarmaanna ay noqotay in dhalinyaradan oo habeenkii shaqeystaan taliska ayaa intaas ku daray in arintan ay kaga dan lahaayeen sugista amaanka waxaan rabaa halkan inaan uga sheego bajajley hadda ka hor waxaa lagu amray in ay 3 saac habeenimo wixii ka dambeeya aysan shaqeyn karin 3 saac ilaa 12 maalintaasna ay shaqeystaan haqiiqdii bulshada qurucaal waxaa lagu bartay inay qaataan amaamirta ka soo baxdo abniga waqti badan ayay ku shaqeynayeen amaamirtaas waxaan rabnaa marka maanta bisha Ramadaan ee barakeysan fadligeeda iyo shaqadii maalmeed oo habeen isku bedeshay in aan ugu tarno 3 saac ay la siiyay 2 saac oo ay gaaraan habeenkii 5 saac habeenimo ay shaqeystaan ilaa 5 saac habeenimo amnigana ay ilaaliyaan dhanka kale qaar ka mid ah dhalinyaradan ku shaqeeya mooto bajaajta ayaa u mahad celishay taliska sida uu codsigooda uga soo jawaabay codsi hadda ka hor aan u dhiibanay anaga oo asaga aan ka sugeynay ayuu noo keenay oo naga aqbalay waxaan codsanay aniga hadda ka hor waxaan la ku soo rogay bunduu 3 saac ah oo 3 saac maanta la iska shaqeysanay 3 saac habeen wixii ka dambeeyayna bunduu ay tahay ayadoo la biday amni la biday bishii Ramadaan ayaa noo dhalatay culays ayaan dareenay macnaha inaanan u sii dulqaadan inaanan u dulqaadan karno macnaha Ramadaanka habeenkii la shaqeysta maalintiina ay iska kulayl tahay oo la iska jiibsado marka taliska ayaan wax u gudubsanay cabasho cabashadaas oo ah in loo dhimriyo oo xayiraadaasna la ka qaado ama waxna la kugu daro waqtiga taliyuhu kuma siiyay oo noo aqbalay cabashadaas taliyaha booliska degmada Gurcaal waxaan ugu dubsanay xilligii ugu dambeeyay markaan ka hadlo koobida soonka runtii taliyuhu wuxuu noo soo dhaweeyay si aad iyo aad u sharaf badan waxaan ka sugeynay xilligaas ilaa laga bilaabo ilaa xilliga hadda aan joogno cabashadii 3 saac ahayd oo aan u gudbinay runtii taliyuhu wuxuu noo Farxaan Axmed Cabdi wararka raadiyo kulmiye Dhuusamareeb adeeyo maasiyan wariyeena magaalada Dhuusamareeb Farxaan oo halkaas ka soo hadlay waxa xilligan aan idin la hadlayno xaafada kamida magaalada Muqdisho laga maqliyay dhawaaqa madaafiic ku soo dhaceysa meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah looma oga halka laga soo ridayo hase yeeshee dhowr hoobiye ayaa ku soo dhacay goob aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta taliska ciidamada nabadsugida ee degmada Boondheer ee godka Jircu sidaas oo kale lama hayo ilaa hadda wax qasaaraha madaafiicdaasi ka dhashay hase yeeshee wixii warar ay ku soo kordhay wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan waxaad dhageysanaysaan warka duhurnimo ee KNN gudbintiina wadamada ugu waaweyn ama qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo ururada ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid madaxweynihii wadanka Jad Idris Bebi oo shalay ku dhintay furmaha dagaalka ee wadankaasi isagoo dagaal kula jira ama booqanaya aag hore ee ciidamada difaaca ee wadankaasi Ra'iisul Wasaare hore ee wadanka Jad sidoo kale ka mid ah hoggaanka midowga Afrika Muuse Faki ayaa wuxuu ka tacsiyay geeridaas wuxuuna sheegay in dhammaan shacabka Jad iyo kuwa Afrika gaar ahaan qoyska uu marxuumka ka dhintay inuu tacsiinayo geerida waxa uu sheegay inuu ra'iisul wasaare u ahaa 2003 ilaa 2005 isla markaana uu ku xasuusan doono waxyaabo badan oo dalkiisa u qabtay muddo 30 sano ah oo madaxweyne ka ahaa wadanka Jad sidaas oo kale madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa wuxuu shacabka reer Jad uga tacsiyay geeridi ku timid madaxweynaha wadankaas muddo dheer maamulay Faransiiska waxa uu ka digay in xukun military oo dalkaasi gacanta u galo isagoo sidaas oo kale uga baaqay golaha qaran ee la dhisay uu hoggaamiyo madaxweynaha dhintay wiilkiisa ee dalkaasi si nabadgelyo ah uga shaqeeyaan isla markaana la ilaaliyay xasiloonida iyo amaanka gudaha wadankaasi Jad sidaas oo kale dawladda Mareykanka ayaa ka tacsiyay geeridi ku timid madaxweynaha wadankaasi aqalka cad ee Mareykanka ayaa qoraal laga soo saaray waxa lagu yiri dhammaan shacabka Jad ayaa uga tacsiinina geerida madaxweynaha wadankaasi Idris Bebi muddo dheer maamulay iyagoo sidoo kale ugu baaqay muwaadiniinta wadankaasi iyo sidoo kale adeega amaanka inay ka shaqeeyaan xasiloonida wadanka oo meelo ka mid ah ay ka socdaan dagaalo u dhaxeeya ciidamada militaryga wadanka Jad iyo Ra'iisul Wasaare